barasaabka gobolka Sanaag iyo maayirka degmada Ciirgaabo ayaa si wada jir ah maanta waxay u dhagax dhigeen dayactir lagu sameyn doono madarka diyaaradaha ee magaalada Ciirgaabo. Munaasabadii dhagax dhiga dayactirka madarkan ay ka soo qayb galeen mas'uuliyiinta maamulka heer gobol iyo degmada Ciirgaabo, madaxda ciidamada gobolka Sanaag, mas'uuliyiin wasaaradda duulista ka socday shirkadda IFCOM Construction Company, xubno golaha guurtiga Soomaaliland ah iyo dadweyne kaleba ayaa waxa ugu horeyn halkaas ka hadlay maayirka degmada Ciirgaabo Ismaaciil Haaji Nuur iyo madaxa shirkadda fulinaysa dayactirka madarkan IFCOM Construction Company oo ah shirkad mashaariic horumarineed oo badan hore ugu fulisay gobolka Sanaag, Injineer Cawil Cali Xuseen iyo waliba Cabdi Khadar Maxamed Geelo oo qurba jooga. Waxaan hadalladooda ka mid ahaa airborkani muddo badan ayuu imikanti dalku burburay, wuu xidhnaa. Maanta ayay noqotay Ilaahay inuu qadaro in la furo. Waxaan ugu mahadnaqaynaa Jamhuuriyadda Soomaaliland, madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi iyo maareeyaha duulista hawada. Waxaa inoo jooga kursiga qaranka, waxaa inoo jooga madaxdii guddida nabadgelyada gobolka, waxaa inoo jooga dadweynihii shirkaddii dhisaysay oo la yiraahdo IFCO Construction Company. Dhammaan waa ku faraxsannahay, waan rajaynaa in lagu guuleysto mudane uu furmo biidnilaal kariim. Farxad weyn bay noo tahay inaan ku hadlayo magaca IFCOM Construction inaanu maanta joogno madaarka Ciirgaabo, madaxdii gobolku dhagax dhigayso iyo golayaasha qaranku. Anagu IFCOM Construction ahaan kolley guma cusbin gobolka, mashaariicda ugu waaweyn ee dalka ka socota ama dayaxa ha noqoto ama qaar kale badan ha noqoto, kolley aad baan isu garanaynaa waxay tahay reer Ciirgaabo inaan hormuudu ahaa. Aad baan maxamed maqaya madaxweyne Jamhuuriyadda Soomaaliland oo horumarkii gobolka noola jiray galbeed unbuu badan yahay. Imikaad muddo xagga bariga xagga noo soo jeediya insha allah. Aduna mahadnaqana insha allah. Anagoo maanta u joogno elborkan oo aad iyo aad qaali noogu ah, meeshaan aan noo joogo meyarkii iyo dhammaan madaxda deegaankan, waxaan leeyahay wixii qurbaha ku nool oo deegaanka u dhashay kaalin weyn baad ku leedihiin dalkan waxa iskale iyo deegaankaaba dadka u dhashteen. Haddaynaan magaaladeena aanan qurxin, safetygeedii amnigeedana aanan ku hanin gacanta, gacmeena bay ka baxaysaa. Marka waxaan leeyahay dhammaan wixii ku nool qurbaha kaalin weyn baad ku leedihiin. Isuduwaha duulista hawada gobolka Sanaag Aadan Yuusuf Muuse, Shiif Caaqil Cagnaan Shacaynab Cali iyo guddoomiyaha guddi golaha guurtiga ka socda oo arrimo nabadgelyo u jooga Ciirgaabo ayaa iyagana hadallo ay halkaasi ka yidhaahdeen waxaa ka mid ahaa: aad iyo aad waxaan ugu mahadcelinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo maareeyaha guud ee hay-adda duulista iyo madaarada. Mar hadiba maanta insha allah biidmillaahi kariim uu noo hirgelayo oo noo bilow yahay waxqabadkii madaarku. Insha allah waxa weeyaan guul buuna ku dhammaan doonaa biidmillaahi kariim. Waa noo sharaf maanta oo garoonkii la dhagax dhigayo Ciirgaabo. Aad iyo aad ayaanu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa, dowladda Jamhuuriyadda Soomaaliland waa uga mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay waa horumar soo kordhay, hasii dhaboobo insha allah biidmillaahi kariim. Horta aad iyo aad baan waan u nasiib badanahay annagoo howlo qaran u joognaa. Sanadkii hore laascaanood dhagax dhigiina Ilaahay qoladii ka qayb gashay baan ahayn, insha allah wuu dhammaadayna. Maantana waxaan jecelnahay reer Ciirgaabo insha allah inuu si khayr leh ugu dhammaado. Annaguna waxaan leenahay reer Ciirgaabo maanta la idin dhagax dhigay, idinkaale daryeela ka qaybgala gudayo dibadbada. Ugu dambeyntiina munaasabadan waxaa hadalka soo gabagabeeyey taliyaha qaybta saddexaad ee ciidamada qaranka gobolka Sanaag Jaran Muuse Dalaf iyo barasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Timbaro. Ilaahay baan mahadle maanta in soo gaarsiiyey in airborkii Ciirgaabo oo maanta la dhagax dhigayo oo dib loo habeynayo. Waxaan kaloo mahadnaqaynaa dowladda Jamhuuriyadda Soomaaliland oo madaxweynuhu ugu horeeyo iyo maareeyaha duulista. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsan tihiin, wax weyn bay noo tahay maanta inay airborkan loo sameeyo. Nasiib wanaag iyo farxadba maanta waxay noo ah inaanu dhagax dhigayno madaarkii degmada Ciirgaabo iyo gobolka Sanaagba. Madaarkan oo muddo dheer shaqaynayay duruufaha jira awgeed waxaa dib inoogu dhigay inu saxaal ugu nayo nabadgelyo xumo. Horumarkeennao dhan waxaa hortaagnaa nabadgelyada. Maanta mar haddaynu xagaa u dhignay insha allah bisinkii weyaanakana waa bilow, si laakiin mashaariic badan oo horumarka ah ayaa soo socda. Annagu hore waxaanu soo samaysanay gaadiidkii dabdamiska ee airportkan aanugu talagalay annaga iibsanay, boodihii biyaa u qaadilana annaga iibsanay, inta hadhee madaarka runweygana annaga qaadanayna, inta kalena hay-adda duulista
ayaa dhamaystirtay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya baan ugu mahadnaqaynaa oo aad moodo inuu dhishkii xagga galbeedka u jeeday xagga loo soo jeediyay bariga mashaariic badan oo ballanqaadana waanu haysanaa qaar badan oo wadada ku jiray imikana waanu haysanaa si laakiin waxay ku xidhan tahay dadaalkeenna aan wada dadaalno insha allah khayr baan idin rajaynayaa waa cabdullaahi xuseen darwiish soomaali cable tv ciyaari gaabo